سياسه ارمها دبده الصومالي لان ايا لا فيلياها ان اسبدل كو يمادو ما دام او دبلوماسي هي مدحوينها لا دورتي عبد الرحمن محمد عبد الله عيرو هذا جيبوتي يو ودن كيتوبيا او سي وين او لولميا اسبدل كا صومالي لان كدعي يو مدحده عصوب سيدي اي ولا معامل الحياه كي ايي او جيرسن دونتا حكومه او سو ديس دون عبد الرحمن عيرو سياسه ارمها دبده ايه صومالي ناسي كما ايي دنتو او جيرتا لبدان ودن ihaatan isu barbar ordaya sidii ay u kala kasban lahaayeen xukuumadda cusub jabuuti ayaa xeelirayaasha siyaasadda falaqaya ee Soomaaliland una dhun dalooley dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay waxa ay sheegayaan in ay door muuqda ku lahayd doorashooyinkii Soomaaliland oo taageera iyadoo raacday dhinaca isbeddelka kana soo horjeeday inuu dib u soo noqdo madaxweynaha haatan talada ka sii degaya ee Muuse Biixi Cabdi halka ay dawladda Itoobiya dib u joog ka ahayd doorashadii ka dhacday Soomaaliland oo ay sugeysay iyagu madaxweynaha ay shacabku doortaan ila wariyaha hoose ay xogogaal helayso ayaa sheegaya in dawladda Djibouti ay soo diri doonto wafdi ka qayb galaya caleema saarka madaxweynaha la doortay ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaah Ciirro halka ay dawladda Itoobiyana horeba ula kulantay oo u soo gudbisay codsi casumaad ah kaasi oo ay doonayso safarka ugu horeeya inuu ku tago magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya labadan dhinac ee isbarbar ordaya ayaa dawladda Itoobiya Soomaaliland waxa ay la leedahay ilaaqaad xoogan iyadoo ay heshiis isafgarad wada galeen madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed sanadkan bilowgiisii kaasi oo xiisad xoogan ka dhaliyay geeska ayna isku seegeen Soomaaliland iyo wadamada ay diriska yihiin sida Djibouti iyo Soomaaliya heshiiskan ayaa ahaa mid aqoonsi iyo fariisin ciidan la isku bedelanayo xisbiga wadaniyaha tan talada Soomaaliland la wareegay ayaan marnaba aragti cad ka dhiiban hase yeeshee waxa uu ku soo koobay siyaasadiisa iyo diblomaasiyadiisa wixii Soomaaliland dan u ah inuu taageerayo wixii Soomaaliland aan dan u ahayn uu ka soo horjeedo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro oo qayaxay siyaasadda uu kula macaamili doono wadamada deriska ah gaar ahaan Itoobiya ayaa waxa uu sheegay xaaladaha ka taagan geeska Afrika iyo badda cas waxay u baahan yihiin siyaasado miisaaman fogaan arag iyo hal abuur leh waxa waajib inagu ah inaan dhammaan dowladaha dariskeena kula dhaqanno niyad sami iyo iskaashi ku fadhiya danaheenna fog iyo kuwa dhow labadaba dalka Itoobiya waa dalka aynu xuduudka ugu dheer leenahay waxaynu xiriir toos ah oo darisnimo oo walaalnimo lahay muddo ku dhow 10 sano waa dalka shacabiga Soomaaliland u qaxeen 88 iyo ka hor marka laga bilaabo ku dhawaad 80 sano waxay naga dhaxeeyay Itoobiya xiriir iskaashi iyo wax wada qabsi si gaar ah waxa dalka Itoobiya gacan inaga siiyaan dhinaca amniga iyo waxbarashada waana nooga mahadcelinaynaa hadalka madaxweynaha la doortay ayaa waxa uu daaha ka rogaya inay dawladda Itoobiya Soomaaliland u tahay lagama maarmaan marnabana aanay lumin karinin ilaaqaadka iyo darisnimada Addis Ababa iyo Hargeysa ka dhaxaya Djibouti ayaan iyaduna kaalin yar ciyaaray oo ku jirta kaalmaha muhiimka ah dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda hase yeeshee Djibouti waxa ay si cad uga soo horjeedaa inay Soomaaliland noqoto dawlad madax bannaan tanina waa mid caqabad ku noqon doonta madaxweynaha haatan la doortay dawladda Djibouti oo u sheeganaysa abaab iyo inay ka qayb qaadatay guushiisa uu haatan ka gaaray doorashooyinka Soomaaliland ee kula wareegay majaraha iyo waddanka Itoobiya oo isaguna heshiiskii safgara doonaya in mid rasmi ah loo beddelo ayaa ah laba tallaabo oo diblomaasiyadeed oo dhinaca isku haya hase yeeshee madaxweynaha cusub ee la doortay ayaa u muuqda in ka dabaalan kara marka la eego diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda oo uu aqoon u leeyahay nin aamusan oo haddana faraxsan oo aan la fahmi karin dhinaca uu raacsan yahay iyo ujeeddada rasmiga ah ee uu leeyahay tani oo ah siyaasadda reer galbeedku ay isticmaalaan oo micnaheedu yahay ninka aad rabti iyo kan aanad rabinba inaad u qasasho tani ayaa xeel dheerayaasha siyaasadda falaqaya ee Soomaaliland aanay ilaa iyo haatan fahmin dhinaca uu janjeero madaxweynaha cusub ee ay Soomaaliland dooratay Djibouti iyo waddanka Itoobiya hase yeeshee haddii uu ku qanco heshiiskii safgarada ee Abiy Ahmed iyo madaxweyne Biixi ayaa la filayaa inuu si aanba qaadi doono
oo noqonaya madaxweynaha qalinka ku duuga aqoonsiga Soomaaliland iyo heshiiska safgarad hadii uu talaabadaasi qaadana waxa uu lumin doonaa saaxiibo uu madaxweyne Muuse lumiyay kuwaasi oo kaga soo horjeestay horumarka Soomaaliland